ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale hubka fudud noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ay ku soo qabteen dad shacab ah goobtii lagu soo bandhigay khamrigaasi. Tirada badan ee ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay ku guuleysteen qabashadiisa waxaa goobjoog ahaa hoggaanka ciidamada RRU-da Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska ee gobolkani Togdheer. Ugu horreyn, bataliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Maxamed Faarax Nuur ayaa warbaahinta la wadaagay faahfaahinta maandooriyaha khamrigaasi ee ciidamadu ku guuleysteen qabashadiisa iyo sidoo kale hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Taliyuhu waxa ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer in ay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ciidamada booliska. Mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar, khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo khamrigaasi oo aanu ku qabannay 2 Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay cid kastaa noo soo sheegtee meel lagu aasay khamrigaasi. Haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa markaanu eegnay, khamrigu wuxuu expire ahaa noqday 2015, isagoo weliba liito khamrigii ugu liitay Itoobiya uu yahay, iyo haddana uu yahay 2015 ayuu dhacay expire, dhowr sano buu expire yahay. Xarfaanteenan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay bay dadka ka iibinayaan oo ay soo dhex gelinayaan, bal ha ina soo dhex gelayaana cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen Itoobiya macabta waxan, haddana innagii baa lainoo soo xadhaasay. Imeka waanu qabannay, waxa odhayna waa nala qabtay, lowrid kalaa loo soo rarayaa, waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabanay. Marka waxaan leeyahay waa ummaday reer Togdheerow iska ilaaliya beerku jarjaraya khamrigaas, ulaha iyo baasha muxuu ahayd ulaha faraha badan leh iyo toorayda waxaanu suuqa dhexdiisa aanu ka qaadanay, dadkaanu ka warurnay, kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug ma aha, dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan oo ay magaaladu caadisato, kadibna annagoo gurayno gawaaridii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay yidhaahdeen waa bal naga ururiya toorhedina baashan way dhintay. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay goobtii lagu soo bandhigayay mukhaadaraadkaasi kala duwan iyo hubka fudud noocyadiisa kala duwan mid ka mid ah culimada hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, waxaanay ku bogaadiyeen ciidamada dadaalka xoogan ay ugu jiraan la dagaalanka mukhaadaraadka. Ka hay-ad ahaan hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista anuma afkooda ku hadlaya, runtii dee booliiska waanu wada shaqaynaa, way nala shaqeeyaan, xumaanta nooc kastay tahayba way nagala shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, si wanaagsan oo qiimo badan ayay noogala shaqeeyaan oo deediintiiba u gargaarayaan. Xilkuna dee waa xil iyagu ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ummadda muslimiinta ana. Waxaan leeyahay reer Togdheer, dee waa aragtaan waxa laydiin soo gelinayo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo ayaa dhankiisa tilmaamay sida loogu baahan yahay in shacab iyo dowladba laga wada qayb qaato la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada, waxaana uu ciidamada ammaanka ee booliiska ku bogaadiyey dadaalka xooggan ay ugu jiraan adkeynta nabadgelyada gobolka Togdheer. Ciidanka biliska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen oo runtii socon doona ololaha simid istaagaya ma noqon doono ay ku soo qabteen maanta waxaa idin hor yaalla, oo ah khamrigaas iyo hubkaa kala duwan, hadday toore noqotay, hadday budh noqotay, iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bileyska ula shaqayn jireen
oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal haday tahay khamro iyo haday tahay xashiishad inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa culimada ee xumaan reebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagana waxaa leeyahay jasaakumullaahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna shaqadii labalaabi doontaan. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo kala duwan ay sameeyeen kusoo qabqabtay maandooriyaha khamrigaasi tirada badan oo ay kusoo qabteen laba gaali iyo dadkii sitay, iyo sidoo kale hubka fudud noocyadiisa kala duwan oo ay kasoo dhex qabteen gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Aerial, magaalada Burco.